السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل مناكسن ميل البواد جوكتان يسيك استوهو نولا سعوتان عالكانيه والدنيا توانيفو كسو دوادا برامج كوبان وانوغاها اللي دونا هورار كي وقدن بييه اي حالدها ودن كي ثوبي برامج كان وحان كسو قادن دونا ريمال حريرة كوحدة تي بي الاف او غارتي فرصة دي اما اللي بنتي اقوينيد تن ايا ماركي اي وضا هذالذي ودن كيثوبيا دولة فدرالكا إيه كوحدة تي بي ألف لغوه شيسين إيه وكاد عاي ديبادة ودن كيثوبيا دوان أيا لماقا عابي مدحوينكم يلقارو دولة ديغان كتكريغا هو قامين دون دولة فدرالكا ودن كيثوبيا إن مدابا قضب مهم أه أو وحاجري اللحريري إن أي فلسو دولة دو كاسي أو كاميدها قضب دي دوري طبنكا أهاي دولة فدرالكا ودن كيثوبيا iya kooxda TPLF ay ku heshiiyeen hadaba qodobkaasi ayay dad badan isweydiinayeen sababta uu fulilayay afayanka kooxda TPLF aan madaxweynaha ku meelgaarkii hadda la magacaabay Gataje Wrida ayaa marar kala duwan waxa uu sheegay in dawladda federaalka ay qodobo muhiim ah oo farabadan aysan wali fulinin waxaana ka mid ahaa qodobadaasi qodobkan oo si weyn loo hadalhayay kaasi oo dawladdu ay qayb ka mid ah maanta ku talaabo qaaday ayna fulisay qodobkaasi waxa uu ahaa in la siidaayo maxabiista siyaasadda u xiran oo isugu jiray saraakiil dhinaca siyaasadda muddo ka soo shaqeynayay saraakiil dhinaca ciidamada muddo ka hawlgalayay iyo xubno kale oo ganacsata ay ku jiraan xirilaalinta waddanka Ethiopia waxa ay cadeysay in ay meesha ka saartay dacwadii loo haystay xubnaha hoggaaminta kooxda TPLF iyo waliba kuwoodii saraakiisha ciidanka ahaa arintan waxa ay ka dhigan tahay ama ay micnaheedu tahay in meesha laga saaray kiiskii lagu eedeynayay Gataje Wasafa taliyihii hore sirdoonka waddanka Ethiopia Debretsion oo horay u soo noqday madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrayga iyo sidoo kale to Fetlwak Sabete Nagaya iyo Khayriya Dr. Abraham iyo xubno kale oo sarsare oo ka tirsan kooxda TPLF dhamaantood waxaad moodaa in hadda ay wajahayaan ama ay heleen fursad aad muhiim u ah dadka ku eedaysana waxay dhanaayeen ama eedeymaha kala duwan loo haystay dawladda federaalka waddanka Ethiopia ay sheegtay inay dambiyo iyo khiyaano qaran ay ku dhaqaaqeen ilaa iyo 62 qof oo hoggaamin iyo saraakiil ciidan isugu jira Gataje Wasafe ayaa horay waxa uu ahaa madaxii sirdoonka xilligii dawladdi tacadiyada badan lagu eedeynayay inay geysatay EPRDF ay hoggaanka ugu haysay waxa uuna isbeddelkii markii waddanka Ethiopia ka dhacay uu ku laabtay dawlad deegaanka Tigrayga gaar ahaan magaalada caasimadda ee Mekelle isagoo halkaasi saaxiibadiisii ay muddada soo wada shaqeynayeen kula mudoobay waxay wararku sheegayaan sidoo kale to in la siidaayay saraakiil dhinaca ciidamada militaryga ka tirsanaa oo Tigray ahaa kuwaasi oo la xiray markii dagaalku uu qarxay laguna eedeeyay in ciidamada dabamareen iyo khiyaano ay ku sameynayaan daacadna aysan ka ahayn dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia sidaas darteedna xabsiga loo taxaabay laakiin hadda waa la siiday war kale oo hadda soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in la siidaayay afayeenkii hore ee golaha federation-ka waddanka Ethiopia Marwa Khayriye Ibrahim oo markii uu dagaalka waqooyiga ka bilowday siyaasadii iyo arrimihii kooxda dhinaca Tigrayga iyo sidoo kale dawladda federaalka ee Abiy Ahmed hoggaaminayay isfahmi waayeen isaga baxsatay sheegtay inay iska cazishay xilkaasi ayaa xabsiga loo taxaabay sidoo kale waxa la siidaayay Dr. Abraham oo isaguna masuuliyiinta ugu sarreysa ahaa xisbiga TPLF iyo sidoo kale Dr. Addis Alema oo ka mid ahaysna xubnihii hoggaaminta Tigrayga ee la xiray markii ay siyaasad ahaan iyaga iyo dawladdu isfahmi waayeen talaabadani waxay imaanaysaa xilli xeerlaalinta waddanka Ethiopia sidaan hore u soo sheegnay ay meesha ka saartay kiiskii dacwadeed ee loo haystay dhinacyada kooxda TPLF mas'uuliyiin hadda xilal haya kuwa aan hadda xilal haynin iyo sidoo kale dhammaan xubnaha kooxda TPLF ayaad moodaa hadda in ay noqonayaan kuwo xor ah oo meesha ay doonaan ku daashadaashoon kara gudaha waddanka Ethiopia siyaasadoodana ay halkaas
كسي وذي كران رزلو زراها ودن كيثوبيا يا حكومة ديسا ايا مركي ووري سي وحاي فليان ميت كاميدا قضبادي اقوم مهيم سنا اي دينعا وذا هدالدا اي لغو بلان سنا امال دون ايي ان اي دولد فدرالكي ودن كيثوبيا اي فليسو سي او ميد اوغا نغضا اما او نغضا ميد كاميدا قضبادا اقوم مهيم سن اي دينعا يداني اي سكومان داف سنايين لنا دون ايي إن كوحدة تي بي ألف لغا سارو ليس كاسي أينا نغضان كوا آن دم بلهين دمان مسؤولين تكالدوان كوحدة تي بي ألف أرنتان أيا سيدو كالاتو وحا أي دباسو عطا دوان مركي لغا ساري ليس كوحار جيجي حسادا كوحدة تي بي ألف هان تيب بادن يدقالة فرابادن أو لغا حيري مدح كالدوان أو كوحدة تي بي ألف أما سياسة دهان أما بحبنتو سكا أهيد ايا ايادنا جبي اهانبا ميشا لغا ساري دقالها اس يدول كودي گريو هودينا اي ديب اوغو سولابان ايان سوابتونا وحاي تهي ان دولد فدرال كي ودن كي ثوبيا حدا سيدا لشيغي اي دون ايسو اسو سو دوان ايو ان دين عيادو اي كوميدوبان اما اوميدوبان ارمها اي كوسابسن دين عاس ايو وذا حاجو ديادا ايو سيدي لوسي انبا قادلها arrimaha hormarka wadanka Ethiopia waxa arintan si weyn uga shaqeynayay maalmihii la soo dhaafay oo isagu aan magaalada Addis Ababa ka bixin dhamaan xafiisyada kala duwana kulamo kulaha madaxweynaha cusub ee la doortay ee dowlad deegaanka Tigray ee ra'iisul wasaaruhu u magacaabay waxa uuna doonayay in saaxiibadiisii horeeto ay fursad helaan banaanka ay ugu soo baxaan dhamaana ay u helaan isku tiirsanaan iyo wada jir dhinacyada kala duwan ee wadanka Ethiopiana ay wax la qaybsadaan dhamaana meesha laga saaro waxyaabihii la isku maandhaafsana waxa uu sidoo kale to Getachew Reda madaxweynaha ku meelgaarka dowlad deegaanka Tigray uu dadaal xoogan ku bixinayay sidii meesha looga saari lahaa arrimaha madmadowga dhaqaalo ballaaran dowlad deegaankiisu uu heli lahaa maadaama oo ay jiraan sheegashooyin iyo tabashooyin kala duwan oo tan iyo markii dagaalkaasi uu ku bilowdayba ay sheeganayeen ayna doonayaan in wax laga qabto laakiin arintan lagama soo dhaweynin wadanka Ethiopia horey ayaan idin ku sheegnay arrimo ku saabsan dagaalkan iyo sida ay xaaladu tahay iyo inaan ina soo dhaweynin dhinaca buuraleedu raalina marna aysan ka noqon doonin arinta ee ku saabsan in dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia iyo kooxda TPLF ay heshiis rasmi ah wada gaaraan kadibna ay arintaasi noqoto mid labada dhinacba ay hormarka iyo wada qaybsi siyaasadeed ku yeeshaan taasi oo ay u arkayeen inay dhibaato ku tahay iyaga hormarkooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia kula heshiyeen dowlad deegaanka buuraleyda ama dowlad deegaanka amxaaradu warar kala duwan ayay soo saareen weyna ka xumaayeen arintan oo mar walba uu ay ka soo horjeedeen sida aan barnaamijyo kala duwan idin ku tabinay halkana idin ku sheegnay sababta ugu weyn ee ay u diidan yihiin waa in hadii ay waayeen in ay xukunka Abiy Ahmed ka tuuraan oo iyagu ay noqdaan kuwa wadanka Ethiopia hoggaamiya taasi oo ay in muddo doondoonen in aysan cidi ka dhaxgelin Abiy Ahmed nidaamka ama qorshahooda Ethiopia oo mida iyadana aan laga dhaxgelin iyo qodobo kale oo barnaamij gooni ah ku faahfaahin doon sidaan hore idin ku sheegnay warbixintii xalay in ay warbixinta xigta noqon doonto warbixin aan su'aalihii barnaamijkeena qaybtiisa dambe isku weydiinay inaan idin kaga jawaabi doono idinkuna aadna soo weydiiseen laakiin waan ka soo jawaabi doonaa barnaamijkaas ama su'aalahaasi idamka Ilaahay barnaamij gooni ah ayaana ku faahfaahin doonaa iyada oo barnaamijkan oo caawa soo baxay aan idin ka soo hormarinay barnaamijkaasi isaga ah sidaasi darteedna aan barnaamijkan idin ku soo gudbinay waad ku mahadsantihiin la socoshadiina dowlad deegaanka Tigray caawa farxad ayaa laga dareemayaa magalana caawa dhoosha ayay ka qosleysa dadka shacabka ee dowlad deegaanka Tigrayguna way saabatumayaan Getachew Reda-na guushii ugu horeysay ayuu gaaray ee madaxtinimadiisa ama hoggaaminta dowlad deegaanka Tigrayga oo dhawaan uu ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia
أبي أحمد علي ومقعابي كدب مدلب السنة أو دقال حوغني أو دولة يتيبي أرفو دحيي.